السلام عليكم صحبتي دخالة قد ما انتين كسو دباده كوكيم السعادة دا چنل كان كو حسبتين ويلكم تو دا فاملي سبسكرايب سا سو صحبتا ما انت حيان سمينا قرح وآت محن بادان وحافي ماد لهولي بآت آت أسهاسا سمين سكيسي سيدا ما انت سمينا قرح دا يعني تسنايا صحبتا كسو دباده چنل كا دا كو حسبتين سبسكرايب سا سبسكرايب كدين عسن قبل الكريسكو يالا ريح مرو الفيديو سو قلي سيدا قساتوشان سو سحاب تمان تقرعات هاد يعني تسنا سيدا عنو سمي سيدا وقرعات فضود وقات وقالي دونتين دا هو شو عنا سحاب تا سو هادو حايا سمينا يا باقلي غاس وحايا نكو شبايا هل بكيري او برك براون كيه بركان استعماله برك براون كوا هل بكيري ايان كو شباي سو بكيري يعني استعماله بكير آت وير يرو واي مركا لو بكير حبر كاس مركا نكو شو هل بكير ايو نقرايا سو كدب نهدو حايا نكو درايا هل بكير او برعات ايه مركا هل بكير بر براون هل بكير برعات ايه نسكو دراي كدب نم بي ايا نكو خصايا سدح بكير او بيو ايا نكو خصايا بيكوس حلاس مري وحايا رو بي بي انا نكاليقو حيريس سو هاد لو بكير بي ايا نكو شوي marka waasi qasaaya markaan qasa kadibna adab iyo baahda ayaan ku darayaa soo saxabta bakeeriga aan isticmaalo bakeer aad u yar yar soo loo bakeer markaan ku shubo hal bakeer weyn qiyaastiis waay markaan in saddex bakeer ayaan ku shubaya hal bakeer bar oo qiyaaskiisa oo bi ayuu naqanaaya soo arkteen saxabta bakeeriga saddexaad bi ayaan ku daray soo markaa hadda hal bakeer bar oo bi ayaan ku qasay sidaas ayaan rabaa jileexaas inaan ka dhigo wax culus dhan mirey burka inuu saas u daadaato jileexaas ayaan rabaa marka si fiican aan u qasaasi waxyaabaha dhan oo kuskuska ay igu herin burka liisha inaan ka dhigo ayaan rabaa marka liisha aan ka dhigaa si fiican aan u qasaa markaan qasa kadib ayaan idinayaa waxyaabaha ku dari doonaa sida kale aan u sameyn doono waa quraacaad saa u fudud waxaan rajaynayaa fiidiyowga aadinkan inaad ka faa'iidi doonto maad quraxadan aad u sahlan sidaan u sameynayo soo hadda si fiican ayaan u qasay diyaar waay marka dhex ayaan ku darayaa karooto waay karooto si yar yar ayaan u soo jarjaray marka karootadaas ayaan ku daray kadibna dhex ayaan ku darayaa barbarooni si yar yar ayaan u soo jarjaray ayaan ku daray and then barbarooni marka aan ku daro kadibna ساس حابت قدارتا او بدل كرتا لازم اينا كان آن قدر اينا قدرتي دا عرفتي دو حياواك القدارة اديك جعشي سيد بربروني قدود كا مجالا و حياوا سيد قدر سكرتا اندين دو حيان قدر ايان يو اسي ديري ران اسو جرجري ايان قدر مركا ايان يو كروتي بربرون ايان سكول حدري كدبنا دو حيان قدر ايان عزبا ايان قدر ايان عزبا نقياس كا قدر سنتي اديك افكاكو قاديس ايان كحيران soo marka xisbaha markaan ku darana dhex ayaan ku daraa nus qaado oo hurud ah ayaan ku darsaday soo saxabta aragteen hurud nus qaado ayaan ku daray marka dhexyaabii dhanaan isku dara si fiican aan isku dhex qasaaya marka aan qasa kadibna waa aragteen siduu yahay biyo biyo waayo wax culays ah ma aha burka culays ka dhigana daa culays ka dhigtid hadho marka aad cunaysid culays aad ayuu naqanaya marka iska jilci sidaan u jilci soo saxabta marka burka sidaan u jilcisid hadho marka aad dubaysidna dhaqsa ayuu ku dubmanayaa culays zaaid ama naqanaya markaa cunaysidna maasha allah afka ayuu ku dhilaalayaa soo sidaas sameeya idinkan insha allah asxaabta markaad tijaabisiin waxay riis biyo biyo ka dhig cajiinka si ay zaaid culays ay kaaga naqanin soo hadda kul waan qasay waa kee waa aragteen sidaas ayaan u qasi diyaar oo marka hadda waan sii dubaynaa waan tusinayaa asxaabta sida aan ka dhigo biibiyaha ah waa kee aragteen sidaas markaan u wareejiyo baaquliga sidaas ayuu daadanayaa soo cajiinka sidaas ayaa la rabaa jileexaasi inuu ahaado soo markaada taawada ayaan dabka saaray marka waxay xiiriis ayaan sugaa taawada ileyka kulaanayso markay kulaatana waxaan ku shubayaa cajiinkii aan soo diyaariyey waa aragteen burka siduu daadanayo sidaas ayaa la rabaa marka taawadaas ayaan ku shubay kadibna si fiican isku totoosi si qudaarta dhan meel walba inay gaaraan waa marka totoosi si dhexda le ay kuugu herin geesahan qudaarta inuu aado soo saxabta markaa sidaan u dubatid waxayaa ku macaan badan inaan lagu cuno dalac bilaash markaa ku cuntid zaa'id ayuu macaan badan yahay soo insha allah idinkan markaa tijaabisiin dalac bilaash u sameysta dalac bilaash ku cuno asigoo kuleel ah
aata ugu heli doontii recipe-gan. Waa recipe aad u macaan badan oo aadna u sahlan. Marka waan sii sugayaa asxaabta ilaa hoos oo ka bislaado. Markuu hoos bislaado oo korna qalayl noqdo, waxay yiri saliid sidaas ayaa korkiis ugu shubay. Kadibna dhinac kale ayaan u gedinayaa. Kuli sidaas ayaan ku duwaya asxaabta. Soo asxaabteyda qaaliga waa kay, mashaallah, quraacadeenu aada u sahlan. Sidaas ayaan u sameeyey. Waxay adiga jeceshidna ayaad ku cuni kartaa. Hadaa rabtid dalac bilaash aad ku samaysan kartaa. Hadaa rabtid maraq ayaad ku cuni kartaa. Hadaa rabtidna sidaan ayaad ku cuni kartaa. Waa wax dhadhan leh oo macaan badan. Marka xabadaas waan sii dubaa asxaabta. Inta kale dhimanna sidaan ayaan ku wadayaa. Sidaas ayaan ku dubayaa. Markaan soo dhameeyay kadib ayaan tusinaa asxaabteyda qaaliga. Hayaab insha allah inaan ka heshay recipe-gan easy-ga oo quraacada maanta aan sameeyey. Videogan hadaa ka heshay, videogan like saar, si share gare, si walaalaayga asxaabtaada orkaanay ka faa'idaan. Hadaa channelkay ka cusubtidna fadlan ku soo dhawaa subscribe saar. Subscribe kareen cisin gambalelkari isku yaala reex mar ol video aan soo geli si dhaqsaad u eshaan. Waa ka asxaabta xabadii labaadna sidaas ayaan u duwa same ayaan ka dhigay. Qudaartan waa arkaysin maasha allah sida korkiis u saaran. Waa quraac caafimaad leh oo khudaarna leh maasha allah. Xabadii saddexaadna waa kay diyaar waaye maasha allah. Waa aragteen siduu jilacsan yahay, jilleec maasha allah, chapati jilleec camal oo kale waaye. Soo asxaabteyda qaaliga ah waa kay kusoo dhawaada dhammaantiina. I hope adinkan inaad tijaabi doontiin. I hope inaad ka heshaan recipe-gan easy-ga maanta aan sameeyey. Soo asxaabteyda qaaliga, marka videogeenu maanta quraacada sidaas ayaan u sameeyey. Dalac bilaash u sameysta. Marka dalac bilaash lagu cuno zaad ayuu ugu macaan badan yahay wil asigoo kuleele markaa cuntid. Ama waxay adiga jeceshadaad ku cuni kartaa oo markaas ku yaalo. Ama khudaaraad u sameysan kartaa aad ku cuni kartaa. Soo asxaabteyda qaaliga waa kay quraacadeena maanta sidaas ayaan u sameeyey. Marka asxaabta videogeenu maanta quraacada intaan ayuu ka ekyahay. Until then insha allah next video aan ismaqli doona with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan idhaafa dunia meel walba aad ka joogtaan. And as always ducadii ku xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.